hogamiyaha maamulka ee SSC Khatoma ayaa maanta ah maalintii labaad ee shirka uu ka socon hayay madasha wada tashiga qaran magaalada Muqdisho ka qayb galay waxana hogamiyaha laga dhageystay warbixinta deegaanada SSC Khatoma ayaa asagu hogamiyo war laga soo saaray shirkaasi oo maalintii labaad socon haya laguna daabacay barta filaa Soomaaliya ee madaxweynaha ayaa waxa looga hadlay arintaasi waxa uu u dhignaa warka sida tan fadhiga labaad ee shirka golaha wada tashiga qaran oo warbixin lagaga dhageystay hogamiyaha maamulka SSC Khatoma Muqdisho 15 May sanad 2024 madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyay fadhiga labaad ee shirka golaha wada tashiga qaran oo ka socda magaalada caasimadda Muqdisho ayaa warbixin lagaga dhageystay hogamiyaha maamulka SSC Khatoma mudane Cabdul Qadir Axmed oo Cali Firdhiye oo safar shaqo ku jooga magaalada caasimadda Muqdisho hogamiyaha SSC Khatoma oo soo bandhigay xaaladaha amni iyo bulsho ee deegaanada SSC ayaa ku bogaadiyay madaxweynaha jamhuuriyadda adkaynta iyo ilaalinta gobolnimada madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya isaga oo kulankan uga mahad celiyay xubnaha golaha wada tashiga qaranka shirkan waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Saalax Axmed Jaamac madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland mudane أحمد محمد إسلام كونفور قلبيد مدانة عبد عسيس مدانة عبد عسيس حسن محمد لفتا قرين قل مدوك مدانة أحمد عبد كاريا قرغور هير شابيلة مدانة علي قود لا وحسين إيو قدوميها قبل كبنادر أهنا دوغا مقالة دا مغدشة مدانة يوسف حسين جمعالي مدالي qoraalka sida soo dhigan ayaa lagu daabacay barta filaa Soomaaliya waxana sida lagu sheegay qoraalka inuu dhageysanayba warbixinta deegaanada SSC laga dhageystay hogamiyaha maamulka SSC Khatoma shirkan ayaa maalintii si labaad ka socon hayay magaalada caasimadda ah waxana uu daba socday shir baaqday oo toddobaadyo ka hor dawladdu ay eelaamisay kadibna madaxdu ay isku iman weyday iyada oo warar kala duwan ay ka soo baxeen dawladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay shirka in looga hadlayo arrimaha ku gadaaman dalka gaar ahaan la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo dhameystirka dastuurka oo asagu ah mid buuq iyo khilaaf badan ka dhaliyay madaxa dawladda federaalka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dawladdu waxay sheegtay in la sii wadayo dhameystirka dastuurka iyo haddii wax ka beddel ay noqotaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta khudbad jeediyay ayaa waxa uu sheegay dalka in ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah isla markaasina aysan jirin teendho dambe oo afasoonya la iskugu imanayo sidani oo kalena horey waxa uu sheegay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo asaguna sidaasi uu ku sheegay kulan uu kula hadlayay qaybo badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed waxaa shirka gabi ahaanba ka maqan maamul goboleedka Puntland madaxweyne Deni ayaa isagu aan qayb ka ahayn waxaana Puntland horey ay u sheegtay in ay hadda kadib u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan oo Soomaaliya uusan waxba uga daadsanayn hogaaminteeda iyo wixii la mid ah ayagoo marmarsiyaha ka dhigay in dowladdu shuruucdii lagu heshiiyey iyo dastuurkii ku meel gaarkaha ay laashay oo meesha ay ka saartay amaba wax ka beddel aan heshiis lagu ahayn ay ku samaysay taasi oo sababtay in maamulka Puntland uu xiriir la sameeyo dowladda Itoobiya oo ayada waayihii u dambeeyay uu aad u xumaaday calaaqaadka dowladda dhexe kala dhexeeya kadib markii Itoobiya ay 12 January ee sanadan heshiis is-afgarad lagu sheegay ay la gashay Somaliland kaasi oo Itoobiya loogu wareejin hayay bad iyo sidoo kale saldhig military oo badda cas laga siin hayo si kastaba iyada oo la isweydiin hayay sababta hogaamiyaha maamulka SSC Khatoma Cabdul Qadir Axmed oo Cali Firdhiye uu u imaaday magaalada Muqdisho haddii uusan ka qayb galayn shirka ayaa maanta shirka qayb uu ka ahaa waxaana qoraalka lagu sheegay oo keliya in warbixin laga dhageystay ee si rasmi ah uu qayb uga yahay shirka iyo go'aamada ka soo baxaya ama laga wada hadlayo taasi sida ay tahay lama yaqaano sidoo kale iyaduna waxaa isweydiin leh hogaamiyaha maamulka SSC dowladda ayaa marti qaaday oo Muqdisho ugu yeedhay maxaa lagu yeedhayaa hadduusan qayb ka noqon haynin shirkan oo marka la fiiriyo dhinac heerkiisa ah maadaama oo madaxdii maamul goboleedyada ay joogaan SSC-na dowladdu ay u aqoonsatay maamulku meel gaar ah oo xataa uu joogo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo asagu markaas aan ahayn madaxweyne maamul goboleed ee gudoomiyaha gobolka si guud waxaa loo arkaa in shirkan heerkiisa uu yahay haddii ay noqoto inaan laga qayb gelinina ay jirto arrimo kale oo aan kor loo soo saarin oo qarsoon oo dowladdu ay wadato waxaa iyadana sidoo kale isweydiin mudan haddii dowladdu ay marti qaaday hogaamiyaha maamulka SSC oo xilligan uu ku soo aaday
أن هبطنا هذا هدي أي دعار أكله هيدو أريمه هاسي أي كله هالليسي مركي كلن كي كان كهريجي أو بعضي أو الربي أن نحن في لجينة هلا بتدو بعد كهر وحال الربي أن كلن كاسنا إسكوجي مادن أنت هدا يسوي تمد حل جاسنا هجاميها وعلى مرتق هذاي وحنا لجو مرتق هذاي إن إمادة مقدسه أيضا الله جو بيجي حل جي شركة أو قبسوه مهيجي كل مركي شركة أو بعضي أسجينا ولا بعدي حدا مركز شركة الله يسكوه إمادي أي حدا على الله يعلي أو إمادي محام مركز عيته هاي سببتا مركز تقو معامل قبل ذي هذا مدح هذا يدولو دا دحا أي يسكو إمان هايان لغو يعلي يهجاميها حدي أوسان سير رسمي أواقع يبجال هاينين شركة ودحا يا مدح دا دحا إيو مدح دا معامل قبل ذي هذا يدالك كجرة غار كميدا أما بطلان لغا ريبي أسيك استبع شركة سي أي مالين تسيل لبات سعون هيا لبات سي قضب أيين الدولة دوشاكتين لوغا هل ليي أكال آر لما يستيرك التستوركا يلا دقال لنكا وروكا الشباب يولي بارهمك لي أو دالكا كوكا دامن وحانا أي أمو قطاع إنك استوار تحافظات أن لسو سارين إن لسو قبين دونو ماتا قضبو دورا يا لسكو هيا أو مدحنا مامل قبل ذي ذا قار قد أيا دون أي إن أي كسو اللابتان مدحتني مدى وقتي وكاد ماضي سيدا مدحوينها مامل كوافر قلبد إيو مدحوينها مامل قبل ذي جبالان إيو ولو يمتك مامل كالمدوك أرمها سي وارمة أدق أو لسكو مري لا إيه هاي dowladdana lama yaqaan go'aanka kama dambeysta ah ee ayadu ay ka qabto soo laabashada qaar ka mid ah madaxda maamul goboladeeda wixii waray arrimahaas ka soo koray dhageystayaal warkeena damayad ku maqli doontaan hadduu la idmo hadana intaas ayay inuu ku soo gabagabeynayna assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh jamhuuriyadda soomaaliya waxaan kale ka mahadcelinayaa taageerada hagaar la'aanta ah ee aad nala garab aan inoo muujiseen markii lagu soo xadgudbay madax banaanida iyo wadajirka ee dalkeena. Madana guddoomiye mudaniyaal, marka hore ii ogolow inaan warbixin kooban idanka siiyo xaaladda dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madana guddoomiye mudaniyaal, dalka Soomaaliya waxa ku tilaabsaday sanadihii u dambeeyay horumar laga sameeyay xagga amniga gaar ahaan la dagaalanka argagixisada iyo kasamada bixinta umadda Soomaaliyeed gaar ahaan ciidamada qalabka sida ay Soomaaliyeed oo kaashinaya ciidamada Artemis oo ay كمديهين إذا مدى هيل ولال جمهورية جبوتي إن أي كفريان ديغان بدن إيو ديغوين إيو قبل بدن أي أرقاك حسد قانتا يدي بوچري وحان ديبو حبين لغو سمييي لمان إذا مدى قلب كسيدة دالك سوماليا تاس او سورت قليسي إن دالك أبنجيسي وحوين اسك بدلان كو أرنتا كوات وحا تلابوي في عنا قاضي دبو هجيسينتا إيا كالسونة ديسكا شعبك الصوماليات ومد بدن كسو جري بربر إي دقال سوكي تاسو هاد اكتهين قانت وين أي كيستين ولا لا هرهر جبوتي أو هكوان وقابين آيو مدحوين ومائل اسمائل ومدكيه مدن قدوم يبدن يال لغا صوب اللابو shirki arta labada kun lagu soo dhisay dawladdi kumeel gaarka ahayd maalintii ka dambeysay waxa soconayay dadaalo lagu soo xoojinayay dab u heshiisiin shacabka Soomaaliyeed kaas oo suurtageliyay in dawladdiska Soomaaliyeed meel fiican uu soo gaaray kaasasaas oo kale runtii aad ogtihiin walaalyaal talaabada ugu muhiimsan garab istaageedii maartay ee dowladda walaalahayna Jabuuti oo uu hoggaaminayo Ismaaciil Umar Geele kow ka ahaa waxaad ogtihiin 2009kii baarlamaanka maanta aan joogno in maartay sidoo uu guddoomiyaha warka ku furay daliil u tahay in aanu dalkeena labaad aan joogno daliil u tahay waxaad goobjoog wada ahayn inaan ku dooranay madaxweynihii Sheikh Sharif
baarlamaan keenay maanta aan joog dhaxdiis anigoo shir gudoominahay ma aragtay taas umada Soomaaliyeed oo arkaysay in ma aragtay dalko dalkoodi meel ka mid ah inay joogan oo runtii marsiisay soo arkay in marna marka sida daraadeed anigoo runtii marna iloobaynin yaani wax qabadkii walaalnimadii isgarab istaagi markii dawladda dhisay dadaaladii walaalaheen ay bixiyeen marna la iloobaynin umada Soomaaliyeed la bidoonin qodobka saddexaad waxa kale maartay aad loogu dadaalay arrimaha siyaasadda iyo xoojinta dib u dhiska dawladda hay'adaha dawladda madan ugu doobiyay madaniyaal laga soo bilaabo doorashadii 2022 waxa xoogga saarnay in la horumariyo arrimaha hortibinta u leh dawlad dhiska dalka Soomaaliya kuwaas oo kale ah kow siyaasadda loo dhan yahay maadaama waxa la yiraahdo looma dhamma iyo kala qaybsanaan khasaarooyin badan oo dalka Soomaaliya uu soo maray si taas loogu baxo in la helo siyaasad loo dhan yahay dadaal muhiim ah ayaa dawladdan hadda jirto uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh waxaan aad loogu dadaalay siyaasadda loo dhan yahay waxa la yiraahdo B waxaa runtii dadaal badan laga sameeyay dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyadda dalka taasoo ayna muddo badan la filayay dib u dhac badan la soo maray baarlamaanka maanta jiro ee baarlamaanka 12-aad la yiraahdo aan gudoomiyaha u ahay iyo aqalka sare macalayd oo maal xukuumadii madaxweyn loo kala harin waxaan ma aragtay bilaawnay meel fiican soo gaarsiinay dib u eegista dastuurka oo qodobo muhiim ah laga gudbay la dhameystiray qodobo qaar ay noo harsin yihiin waxa kale maaragtay ayadan maaragtay talaabo laga qaaday shuruuc muhiim u ah dawlad iska iyo degenaanshaha dalka sida kow dib u eegista dastuurka laba shuruucda la xiriirta arrimaha amniga shuruucda la xiriirta arrimaha dhaqaalaha iyo deen cafiska waxaad ogtihiin dalka Soomaaliyeed ilaa burburkii ka hor deemihii lagu lahaa oo intereskoodana sii soconayay waxay gaareen meel aada halis u ah wax kasto la sameeyey waxa caqabad ku ahaa shuruuc muhiim ah oo lagu xiray dalka maaragtay shuruudahaas haddaan la oofinin oo sharcidaas la ansixinin laga cafinayn in cunaqabateen laga qaadi karin deemahan laga cafin baarlamaanka 12-aad wuxuu ku guuleystay inuu meelmariyo shuruudahaas islamarkaana ugu guuleystay deemihii caalamku lahaa laga cafiyo soomaaliya afar shuruuc badan ee ayagana la xiriira arrimaha bulshada madan gudoomiye madaniyaal arrimaha tan soo sheegay oo dhan maaragtay runtii waxyaalo aad u waaweyn ayay dadka ka qabteen ayay dadka isbeddel ku sameeyeen waxaan kale rabaa walaalyaal inaan maaragtay aan idin xasuusiyo ama idinkoo ogaan ogahay inaad ogtihiin walaalaha Soomaaliyeed maartay aan mathalayno maanta aan ka soconno inay ogihiin dadaaladii wixii la soo maray laga soo bilaabo tii hadday gudoomiyaha uu sheegayay markii uu noolaa marxuum madaxweynihii hore Xasan Guule Abdidoon la isku dayay 1991-dii dagaaladii sokeeyay arrintaas fashiliyeen ilaa maartay 2000 burbur lagu jiray caalamka dhan Soomaaliya ka maqnayday arrintii ugu ka dambeysay 2000 madaxweyne Ismaaciil Umar Geel iyo dawladdiisa shacabka Soomaaliyeed ay walaalahooda ku soo ururiyeen Jabuuti xaruntii la qabtay arta dawlad iski asiga ahaan u noqday meel Soomaaliya dib looga yagleelo dawladnimadeedii iyo sumcadeed iyo sharafteed ay soo noolatay oo aan weligeed iloobaynin umada Soomaaliyeed waxaan marar ma aragtay aanay iloobaynin ayadana markii muddooyinkan dambe arrimo ma aragtay aad loogu xumaaday soo kordheen weligeed Soomaali ma lahayn Jabuuti iyo Soomaali dhexdood ayaa dal kale waddanka raadinaya wax weli Soomaali u fikirta ma ahayn arrimahaas markii la maqlay Soomaali aad iyo aad ay ugu xumaatay waxaan aad loogu farxay mowqif shariifka ah walaalnimada leh wadaninimada leh geesinimada aad ka qaadateen
ايده هو قامين على دلك الجمهورية الصومالية يا برلمان يشعب لوكال هرين كنت هذه يا بعدين كل ما هرينينا وقدام بين وحان محد محدو علينا يا مدحوينا الجمهورية جيبوتي مدن إسماعيل عمر جيل إيوه لمان شعب غير جيبوتي ولا لها دلالة أي كوب بهيان دول دسك الصومالية اسك سوجيت سوكينيس الصومالية بربورتي ويلقيت الصومالي ميلويسو ولا ليال وحان إذا لا نهاي وما حسنتهين وما حسنتهين وان إذا كفل إليه هذه هذا ما حسنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.